waxa igu wallahi ah igu billahi ah igu tallahi ah waa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Macalin oo dhaariyay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu dhawaan magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftigreen wasiirada maanta la dhaariyay ayaa kala ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibrahim Aden Ali Najah oo horay u ahaa gudoomiyihii gobolka Shabeelaha Hoose iyo wasiirka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Umar Ahmed Aden waxa igu wallahi ah igu billahi ah igu tallahi ah oo aan magac Ilaah ugu dhaaranayo inaan guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka dadka diinta dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala munaasabada dhaarinta xubnaha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maher Cabdi Isxaaq Maher Tawakkal Raadiyo TV City magaalada Jowhar.